لا رنتن كوشي قد داير فكر باش حلال حقيقة جرتا كاد لا رنتن كوشي قد داير على سو هل كلمة بان كلية كلمة دا كلية وحيتهاي إنا الدرع يقرقرت سوحيرو تو قبصار نمع الجوكر يفرحي كبير نحضو دا نحقل حقيقة صوبتها وحيتها فرحي كبير إيف نمع الجوكر والله بقى بلو صوماليات ما أنت هدي سكود عن بريوه يشيكران دايرو نيقلوا كل جرتا ما ددان كو قدرا وحيتهاي حنيارا قيد لما تابتو دايرو waxa ku dheedheelays waa xil rageed nin la iska marin waa ogtahay waxa aflagaadeenaysu waa nin xaaskiisa nacla shaydaan ku yaali inu gumeed kale jirin baa tahay toddobaatan jir si qajaanaane oo hablaha soomaaliyeed laba gabdhood markay isqabsadaan dhexdooda u dhexgala baa tahay diisyo diiskiisa kale jirin af cadda kirbaash xalaal xaqiiqda jirta ka hadla runta kirbaash xalaal xaqiiqda jirta ka hadla runta kama gambado abdalla roy dinda kama bixin hees calanka soomaali unbuu iska soo duubay shiiqi shiiqi shiiq hadda maanta hadda aragtay xumaanta shalay maxaad u arki weysay oo maanta u arki weysay gabar soomaali ah leef waxa lagu dhaxdhahay surwaalka siib cajaradaana tusi naasaagana tusi maxaad ugu hadli weysay runta fiicane runta lagama gambado abdalla roy qof bilaa nafta kama qaadin That's why what Kofdan Yeray, Wiliba Hata, he said, Humanta is Kamaso doing Alan Kassin Kataki, Bermia Maka was Amalui. That's why another level. Abdullah and Layai, Brother King, Horiada, the Iwahaga, the guy's gale. It Hukugula and a major two. It Kukasbekat and a major two, Mabad. Horoso and Kule, Kerbash and another level by Town Kule, brother. Kofka Dilagal then, will you defy Jiri? In a runta ila Gujale. وكرباش حلال حقيقة.